injineerka uu ahaa nin jecel wadaniyadda, nin horumarka jeclaa, nin naftiisa u huray inuu geliyo sacrifice umadaasi ugu shaqayn lahaa. Marka ma dareemi karay walaahi, maanta waxaan maaragtay dareemayo ummadda soomaaliyeedna waa u tacsiyeynayna ehelkiisa qaraabadi. Ilaahay maaragtay waxaa u baryayna Jalil Firdowsa intuu ka dhintay asxaabtii ehelada keesi ay ka tagay ummadda Soomaaliyeed. magacaygu waa cabdifataax maxamed cabdinuur, ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka mid ah lataliyaasha. cabdiraxmaan cusmaan yiriisow walaal soomaaliyeed buu ahaa, saaxiib soomaaliyeed buu ahaa, nin dhalinyara oo qoyahan ah oo dalkan iyo dowladnimadiisu inay soo noqoto, dalku dib u dhismo, waqtigiisa inta badan u horeyba ahayd, aakhirkiina naftiisa ku waayey. Yariiso wuxuu ahaa allah u naxariiste shaqsi wadaniyadna leh, hambalna ah, u diyaara inuu shacabkiisa la qaybsado wax kasta oo dhibaato ah oo jirta. Uga soo tegay qurbaha inuu contribution ka sameeyo ama uu wax ku biiriyo aqoontii uu lahaa. Markuu qurbaha joogayna waan xiriir baan lahayn. Sidaas wuxuu ahaa naftigiisu nin u taagan mar walba waxqabadka iyo baahida shacabka Soomaaliyeed mar walba ka tarjumi jiray buu ahaa. Allah u naxariisto. Kaasi wuxuu ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka mudane Axmed Cali Daahir oo markaasi ka mid ah waxa ka qayb galaysa aaska qaran ee loo sameynaya mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriisu. Allah u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir aana duqii magaalada Muqdisho. Waxaa hadda taagan diyaaradii sidii meydka marxuun Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriisu, kaasi oo magaalada Muqdisho maan si rasmi ah loogu sameynaya aas qaran oo lagu maamuusaya waxqabadkii sidoo kale shaqooyin kala duwana uu qaranka usoo qabtay marxuumka. Waxaa garoon ku sugan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddana soo dhawayaa mid ka mid ah ka qayb galaysa aas qaran loo sameynaya marxuumka. Soo dhawaado magaca ku bilaabaya salka waran. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Cabdulaahi Lool Cabdiqani Jeeyo, wasiirka dhalinyarada sports maamuleed Kirshabeelle, wadii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Guudlaabe, iyo anigii iyo golaha wasiirada waxaa maanta u nimid magaalada madaxda. Inaan ka qayb galno walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Yiriiso oo ku dhintay gacan qaldan